كسابسن شركة قربيشوك سومالية لغوقة بتي المقالة دوحة ودن قطر و سوق مقابسي وزارة أرمها دي بدا إيه دا فدرال كسومالية واحدة يدا قربيشوك يعني إن أد يادا إن كمها علنا شركة ني تورونتي أي كسوقيب كلين داد آدي آدي أترابضن و أي مضح diblomaasiyo ay isugu jiraan maaragtay e marti sharaf badan aqoonyahano dadka maaragtay ee runtii cilmi baarayaasha ah qurbijoog esoomaaliyeed oo badan oo bannaanada wadanka daclaood ka wadayimaad kulligood waxaa shirka furay ra-iisal wasaaraha e wadanka soomaaliya mudane xamse barre waxaa kaloo asagana goobjoog ka ahaa oo shirka furitaankiisa ka qeyb galay wasiirka arrimaha dibadda mudane axmed fiqi sidoo kale wasiiro badan ayaa kasoo qayb galeen oo iyaguna maaragtay n safirka u jooga magaaladan e en dooxa ee waddanka qadar soomaaliya door maxamed iyo runtii maaragtay diblomaasiye tiro badan oo ka kala socday en adduunka dacladiisa oo kulligood ay soomali ahaayeen ayaga qudhoodu marka runtii waxyaabaha looga hadlay shirka aad bay u badnaayeen sadex baru socday maanta maalintii ugu dambeysay weye waxaana maaragtay waxyaabihii maragtlagusoo qaatay ka mid ahaa sida loola xiriiro maaragtay oloola xiriiray qorbojoogta soomaaliyeed kafaaiideysiga awoodooda horumarinta maragtey dhalinyarada soomaaliyeed meelkasti joogaan waxa kaloo lagusoo gudbiyay horumarka maaragtay sheekooyinka qorbojoogta iyadaona waxaa lagu maaragtay n qadadhigay doorka qabjoogta soomaliyeed ee dibudhisyada waddanka iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen runtii talooyin badan ayaa maaragtey kasoo baxay talooyinkaasito shirka waxaana rajaynaynaa in ficil maaragtey loo beddelo mas-uulidda shirka waxaa iska leh wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka soomaliya anigu maaragtey aadan ugu mahad celinayaa safirka u fadhiya somaliya qadar dooxa iyo marate wasaaraddaba qabaqaabidan shirkan ay qabteen iyo casumadi ay ku casumeen anigoo ah guddoomiyaha qorbojoogta somaliyeed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha qorbojoogta soomaaliyeed iyo qorbojoogta soomaaliyeed oo dhan oo meel walba y joogaan ka yimaadeenba aadaan ugu mahadcelinayaa waxay ahayd runtii shir maragtay laysku barto marty fikrdo la ysku mar weydiisto munaqashooyin badan lagu sameeyey dalooyinka kasoo baxana runtii waxaan rajaynaynaa in maaragtey loo gudbiyo ficil wax dhala waxaa weeyaan sidoo kale waxaan rajaynaynaa maaragtay in lagu dadaalo daldololo badan ayaa jiraan runtii sidii daldololodaasi loo daboli lahaa waxayna ku imaan kartaa maaragtey daacadnimo kalsooni wada shaqayn maaragtey dhinac walba ah oo miro dhalin karta oo runtii maaragtey aan lahayn maaragtey ninjeclayse marka runtii aad i aadaan markale uga mahad celinaya waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan idinla qaybsado in tabanguuradii golaha qorba joogta soomaaliyeed iyadana ay soo socoto uo la qaban doono bisha sebtember siddeed iyo labaatanka ilaa iyo sagaal iyo labaatanka laguna qaban doono magaalada istanbul ee dalka turkiga shirkaas oo runtii shir aad yo aad maaragtay sanad loogu soo shaqaynaya ah waxaa layska diiwaan gelin karaa websiteka golaha qorba joogta soomaaliyeed diwangelintu wy hadda way socotaa sidoo kale waxaan nagala soo qaybgeli doona oo lagu casumay madax sare oo dowlada federaalk ka mid ah aqoonyahano cilmi baariyaal hay-adaha samafalka iyo qurba joog fara badan oo adduunka dacladiisa maaragtay ka socda hay-adaha caalamiga ah wadamada aan xiriirka aanla leenahay ee iyagana maaragtey caalamiga ah iyo hay-adaha maaragtey caalamiga oo soomaaliya la shaqeeya مركرونتي وحرجين نائم بدن وإذا كم إذا أذن كنا وقيب جشان أدب أمها سنتين سدوا عن كرتان آن شركة تماركتي سوشيال ميديا هذا قرب أما تويتر فيسبوك هذا مرك معلومات إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكهي لكران إنترنت فايبر oo xawaarihiisu yahay abaatan migabi sberecond ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah